gobolka tagdheer waxaa ku yaala cusbitaal 2018 ayaa 300 kun oo doolar loo dhigay miisaanka lagu daray. lacagtii waa lala baxay, cusbitaalkiina waxaa la geeyay. xildhibaan axmed diriir oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Soomaaliland oo maanta ka hadlaya fadhi ay lahaayeen golaha guurtidu waxa uu xildhibaanku ka deeriyay xaaladda waqtigan ku sugan yahay cusbitaalka weyn ee magaalada Burco, kaasi oo uu sheegay inuu qarka u saaran yahay inuu gabi ahaanba xidhmo. sidoo kalena xildhibaanku waxa uu sheegay in lacag dhan 300 kun oo dollar miisaaniyaddii sanadkii 2018 cusbitaalka Burco loogu daray gabi ahaanba la lunsaday. gobolka tagdheer waxaa ku yaala cusbitaal weyn, waxaa loogu talagalay inuu noqdo referral ama ka loo soo hirto ee gobollada kale. waxaa laga qaban karaa waa in la keeno matalan wuxuu u yahay xarun yahay 3 gobol ee bariga tagdheer Soor iyo Sinaay. cusbitaalka waxaa qaalibi ma yaalin, sidii iska ma yaalo MRI ma yaalo, xitaa waxa la yidhi X-ray ma shaqeynayo. waxaa jirtay mar horeto xamaayeen ahayd 2018 baa ahayd maanayaan, yaa 300 kun oo dollar loo dhigay miisaanka lagu daray. lacagtii waa lala baxay, cusbitaalkiina waxaa la geeyay wax meelaha kale lagu ururiyo qashina yaa koteer lagu gura, sidii bay koteerka ugu jiraan. waayo haddii ay shaqeynayaan wax tarayaan dee waa la soo saar lahaa. wixii loo baahan yahay dee meel laguma hayo, koteerkii mu sidii ugu jiraa lagamana xisaabtamin. ma garanayo lacagtaas sida loo baxay, ma garanayo cidda la baxday, ma garanayo cidda qandaraaska lagu siiyey alaabtaasi, ma garanayo cidda ka jeegaraysay arrintaas. waxaa leeyahay xisaabta keeda waxaanay u taallaa golayaasha labada golay u taallaa inay waashigooda qabsadaan. waa ma shaqadu maaha inay sharaanu koorka bixiyaan oo dabeedan doodaan, waxa weeyaan waxaa jira in hoos loo eega in dabagal la sameeyo musuqmaasuqa dalka jira. geesta kale xildhibaan axmed diriir oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka kala duwan ee dadka danyarta ah ka haysta cisbitaalada oo uu sheegay inay lacag qaali ah dadka ka qaadaan taasi oo aanay dadku wada awoodin. cusbitaaladaas oo dhan dadka shacabkee tegaya ama dadka bukaankiiba lama qaysama, qof lacag haysto cusbitaalada taga iyo mid aan lacag haysan iska jooga kaa iska joogaana badan. matalan waxaa ku tusaalinaya askariga qaata 900 kun ee caruurta leh ee kirada laga doonayo, leerka laga doonayo, ee biyaha laga doonayo, ee tacliinta laga doonayo, haddii uu caruurtiisa xanuunsato lacagnaanu haysanin wuxuu ka doonaya baaba garo. dadka kalena shacabka la mid weeyaan haddaan noqdo xagga gobollada. Ibrahim Jogar, CBA TV, Hargeysa. hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.